Abdirrahman weeyaan maanta inaynu soo saarno baqaha bari karow baqaha deeha la soo saaro Abdirrahman iyo Hirsi maanta waa dhabti iyo dhaxal galkii bulshadagaha iyo dhaayaha furo dhalinyarada gobolka Togdheero habeenkii xalay munaasabad heer sare ah ku qabtay hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco ayaa hadmi taageero mug iyo miisaan leh loogu muujinayay hoggaanka cusub ee xisbiga mucaaradka ee wadani gaar ahaan musharax madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro iyo gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Haaji Xasan. Dhalinyaradan oo ay horkacayaan mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka Togdheero ayaa si weyn u ballanqaaday inay garab taagan yihiin hoggaanka cusub ee xisbiga wadani iyagoo dhalinyaradan qaar ka mid ahina ay sheegeen habeenkii xalay inay ka soo digareegtoon xisbiga muxaafadka ayay kulmiye. Waxaa la soo dhaweynayaa oo la hambalyeynayaa loona sheegayaa in la garab taagan yahay ee gudoomiyaha cusub ee xisbiga wadani mudane Xirsi Cali Haaji Xasan. Waxaa sidoo kale la baarigayaa oo inay la hambalyeynayaa ee gudoomiyihii hore ee xisbiga wadani ee mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciiro oo jeexay waddo iyo dariiq ka duwan dariiqyadii hore ee ay asxaabta Jamhuuriyadda Soomaaliland mari jireen. Waxaan arkaynaa dad badan oo ka xun in Burco hal mar wada dabaaldegto. Dadkii waxaa dhigay ayaa hadlayay. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Ciiro wixii aad berigaa samayseen buu ka safeeyey gobolka Togdheero. Dhalinyarada gobolka Togdheero ee xisbiga wadani waxay ku baaqayaan in doorashada madaxtooyadu ku qabsoonto waqtigeedii oo aanay ka dib dhicin. Xisbiga wadani wuxuu sameeyey siyaasad ku cusub geeska Afrika. Aan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ciiro oon leeyahay Burcooy farteenu waa meel. Waxaan kale hambalyo u dirayaa Xirsi Cali Haaji Xasan oo ahaa helyay hore nuugu sheegay wax badan oo aanu ka indhalacayn cudud iyo cod intaba war kula diyaarnahay haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Togdheero. Cabdiraxmaan Ciiro wuxuu mudan yahay in la hambalyeeyo iyo in bogaadin la siiyo iyo arrinku ku dhiiraday isagoo murashax keliya. Xisbiga wadani wada lahaanshaha ka muuqata xisbiga iyo isu tanaasulka iyo inay wixisu ogol yihiin xisbigu waxa uu sheegayaa in maanta Jamhuuriyadda Soomaaliland uu xisbigu u baahan yahay si midnimada baabaaday iyo wadajirkii aan xaweeye baabaay ee dadkii kala tegey ee Muuse Bixi uu kala kiciyay ay u soo noqdaan waxaan u baahanahay inaan doorano isbeddel in madaxweynaha la beddelo. Waxaan u mahadcelinayaa Cabdiraxmaan Ciiro oo caawa guul aanay gaadhin Afrika oo dhan gaadhay. Waxaynu caawa ballan qaadaynaa inaynu saarayno Cabdiraxmaan. Maanta waxaynu jebinay gidaarkii Baarliin iyo beentii laynoo sheegi jiray baynu nidhi waxbaba taqaaniin. Cabdiraxmaan weeyaan maanta inaynu soo saarno baqaha bari karow baqaha deeha la soo saaro Cabdiraxmaan iyo Xirsi. Xirsi waa hogaamiyaha aragtidiisu ay shaqaysay. Waa hoggaamiyaha lix sano ka hor u sheegay siyaasiyiinta kulmiye ku hadhay inay farteeda eedi doonaan wayna eedeen, laakiin maanta waanu soo dhaweynaynaa. Laba qodob ayaa la qaadan laayay, laba qodob ayaa ku noqotay finfeera ka baxay xusbigii kulmiye iyo nimankii siyaasiyiinta ee xusbiga kulmiye. Togdheero baa midowday iyo Cabdiraxmaan baa wareejiyay xusbigii. Labada qodob way qaadan kari laayiin. Maanta waxaynu joognaa meeshii aynu Soomaaliland badbaadadeeda aynu ku wada dadaali lahayn. Badbaadadana insha allahu waxay ku jirtaa Cabdiraxmaan oo inoo fadhiista kursiga maanta dalka ugu sarreeya. Gudoomiyaha xisbiga Xirsi Haaji Calina waxaan leeyahay walaal soo dhowow, inba meel haddii lagu xidhay oo xiisad lagu beeray xurguftii dhextii reer Togdheero xidhiidka loo siib, nin waliba wixii xaganayay yuu liqay xaggiisiyo calooshooda haydh iyo hadda laysu marin xuub. Xamdi waxaan u naqayaa allii xaakimka ahaa, xusna waxaan isleeyahay raggii xaajadaa galay. Xisbiga kulmiye waxaynu leenahay dadkii waa midoobay, wixii aa ahaydeenna dadku waa bartay. Annagu waxaanu idin ballan qaadaynaa haddii meesha ilaahay gudoomiye Cabdiraxmaan musharax Maxamed Cabdillaahi kursiga saaro, meesha uu ka soo jeeda iyo isagu waxay ku wada socdaan
sida uu isagoon kursiga gaarin xisbiga ku wareejiyay ee uu ku galbiyay isagoon kursiga gaarin in saamiga qarankuna galbisnagay oo aanan dadka ka xigsan ama nalagu calaamadin Soomaaliland oo dhan baa u sinaanaysa beel gaari ma yeelanayso cid gaarina ma yeelanayso dalka iyo dadka ballankeenu waa isku haynta dadka iyo dalka bedelka maamula xisbiga wadani ku dhacay waxa weeye waa arrin taariikhi ah taariikhda Soomaaliland waa markii horeysay ka dhacday gudoomiye musharax xisbi iyadoon la qabanin doorashadii uu gudoomiyihii wareejiyo taariikhda waynu dabaaldegaynaa waxa kale ina muujinaysaa ciro dadnimadiisay muujinaysaa diblomaasiyadiisay muujinaysaa waxay muujinaysaa fikirka iyo fishinka uu ka leeyahay Soomaaliland burco wax badan baa loogu ballan qaaday oo aad og tihiin xukuumaddani markay dhalatay airport baa loogu ballan qaaday waxaa loogu ballan qaaday wadooyin ayaa loogu ballan qaaday ballantii wax laale wax laga oofiyey ma jirto gudoomiye xirsi cali xaaji xasan waanu taageersan waa hambalyeynaynaa waxaanu kaloo hambalyeynaynaa musharaxa madaxweynaha cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cabdiraxmaan ciro waxaan idinka mahad celinayaa xafladdan quruxda badan ee ku taageeraysaan gudoomiyaha cusub ee xisbiga wadani mudane xirsi cali xaaji xasan iyo musharaxa madaxweynaha cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro hoggaanka xisbiga wadani dhammaan waxaa laga qayb geliyey dadka ka soo jeeda gobollada soomaaliland taana waxaa suurtageliyey gudoomiyihii hore ee xisbiga hoggaaminaya cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciro oo soomaaliland u jeexay qayd cusub oo siyaasadda soomaaliland ay cagta saari doonto axmed maxamuud ibraahim boqorre wararka telefishanka c b a burco hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland